بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملكستو أدنقرني هاني سان ومركة لئي برنامج كيني رأيقا رأيقا مركة آدم غشان ورأيقا ددويرها ورأيقا داود ياشو أي مركز كديبتان قضب كيساقو مركز ستاقن لغا هدليو وقول بفكر كيسي فيو وكديبان ايو يساقو أدو لوحي قضب كلغا هدليو إي حالكو سيدو يهي برنامج كرأيقا مركة لغا ديبان ايو waxaa haboon in qofka ka dhiibanaya uu yahay qof ku tala galay in dad badan ay telefishanka dheehanayaan kuwaasi oo aqoontooda ay kala duwan tahay qofkuna ilaa heer uu cabiro fikirkiisa isagoo qodobka laga hadlayo markaasi aad u dhuuxaya iyadoo wixii aflagaada ah ama si gaar ah cid wax looga sheegayaana ay ka reeban tahay barnaamijka ra'yiga iyo telefishanka caalamiga ee universal marka la yiraahdo cadaalad ama garsoor waxaa markiiba kugu soo dhacaya in cadaaladda iyo garsoorku ay yihiin kuwa lagu kala joogo kuwa dadku meel kasto ay dunida ka joogan ay u arkaan inay tahay cadaaladu mid ayadu u sareysa oo cidna aanay ka sareynin oo shakhsi kasta darajo kasta oo uu leeyahay ka darajada haya ka wax xukuma iyo kan la xukuminba iyo dadka rayidka dhamaantood meel kasto ay joogan iyo midab kasto ay leeyihiinba markay cadaalad maqlaan ay tahay midda ay ku soo toosaan kuna seexdaan iyagoo arkaya inay nolosha ama nolol maalmeedka ay muhiim u tahay cadaaladu sida nabadgelyaduba ay muhiim u tahay ayaa cadaaladuna ay muhiim u tahay marka la yiraahdo cadaalad waa maxkamad maxkamaduhu magacyo kala duwan ayay leeyihiin iyo qaybo kala duwan guddoomiyeyaal maxkamado ayaa jira xeerarayaal guud ayaa jira guddoomiye ku-xigeenna ayaa jira kaliyaal maxkamado ayaa jira dhammaantoodna howlahooda way kala duwan yihiin sharciga ayaana u kala asteeyey qaabka iyo sida ay u howlgalaan dacwad kasta oo jirta oo ama koox iyo kooxe ay isu qabaan amaba shaqhsi iyo shaqhsi ay isu qabaan halkay ku kala baxaan waa cadaaladda iyo maxkamadda iyo garsoor wacan haddii taa la helo waxay noloshu tahay mid u muuqata qofka bini'aadamka ahi rag iyo dumarba waxuu raba ha ahaadee inaanu ciil ku seexanin ee uu ku seexdo niyadsamaan iyo wanaag isagoo u arka hoggaankiisa dhinaca cadaaladdu inuu yahay mid aad iyo aad u raalligeliyey oo qaabkii ay ahayd cadaaladda loo raacay loona meelmariyey waxaa iyaduna meeshaan ka marayn dadka iyagu cadaaladda mas-uulka ka ah marka laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda ku-xigeenadiisa lagu xejiyo xeeraaliyaasha kalkaaliyayaasha garsoorayaasha dhammaantood inay u baahan yihiin iyaga laftoodu daryeel daryeelkaasoo ugu horreeyo in ammaankooda la sugo mar haddii cadaaladdii ay mas-uul ka yihiin marka laga hadlayo dalka soomaaliya oo kale oo colaado iyo dhibaatooyin ay soo jireen muddo dheer iyadu kuma sii jirto oo daryeel gaar ah ayay mudan yihiin marka laga hadlayo dhinaca ammaankooda iyo noloshooda dalka soomaaliya maadaama dayacaad fara badan ay ka jirtay muddo dheer oo taasoo saamaysay qayb kasta oo nolosha ka mid ah ayay cadaaladduna ka mid ahayd muddo 20 sano iyo ka badanah ayaan haba yaraatee wax garsoori aanay jirinin oo dadka aan loo kala cadaalad qaadin oo qof walba waxa uu doono uu samaynayey halka uu doono uu marayey hadalka uu doono uu ku hadlayey xadgudubka uu doonana uu samaynayey laakiin waxaad mooddaa ee sanooyinkii ugu dambeeyey marka la fiiriyo dowladihii kumeelgaarka ahaa ee mujtamaac caalamkan uu taageerayey iyo dowladda iminka ee federaalka ah in loo arkayey in cadaaladdii boorka laga jafay sida qaybaha kaleba boorka looga jafay taasoo loola jeedo in la helay guddoomiyeyaal maxkamado kalkaaliyayaal xeeraaliyaal kuwaasi oo howlahoodii dib u bilaabay dadkuna ay u arkeen muddo dheer muran taagnaa inay maarayn karaan maxkamadahaasi waxaa haddaba dhacday in ay muujinayaan marka la fiiriyo hoggaanka sare ee maxkamadda sare ee dalka soomaaliya iyo garsoorayaasha iyo weliba xeeraaliyaasha qaarkood in dayacaadi ay dhacday waxaad la socoteen dhowaan in qarax xoog leh uu ka dhacay maxkamadda halkaasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo soomaaliyeed oo isugu jiray kuwii iyagu maamulaya cadaaladda iyo kuwii loo kala garqaadayey iyo kuwo kale oo agagaarka ka agdhowaa waxaa intaasi dheer in la hadal hayo in dad badan oo garsoorayaala siyaabo kala duwan loo laayay mar haddii garsoorayaasha la laynayo waxay u socotaa dadan cadaaladda raalli ka ahayni inay laynayaan garsoorayaasha ama u arkasad bursi inay helaan ama maxkamad la qaaday natiijadii ka soo baxday koox ama shaqhsi aan ku kalsoonayn inuu dabagal ku sameeyo garsoorihii mar hadduu arkay inuu dayacan yahay ama xeeraaliyihii uu dayacan yahay cabdulqaadir maxamed muuse waa xeeraaliyaha guud ee maxkamadda sare ee dalka soomaaliya waxa uu u arkaa
ضيعات حوق له إنه يجرتو تاسو كانت إنه نفوايين داد بادن أو كهول غلايي دينا عاقر سوركا سوغو أركيا رنتاسي إيو فكر كيسو سيدو يهي عبد القادر محمد موسى حراليها قودة محكمة سرى محولية aan soo jeedinay waxaan soo jeedinay fariin way oo aan u diray xukuumadda oo aan u diray hay'adaha caalamiga ha ahaadeen UN agency ha ahaadeen international contact group ha ahaadeen ama UN agency ha ahaadeen ama AMISOM ha ahaadeen AMISOM miyeysan ogeyn meelaha ay ka yimaadeen dowladaha ka jiro muhiimadda garsoorka u leeyahay miyeysan ogeyn way maxay u daneen waayeen maalintii meeshan qaraxa uu ka dhacay ee dhibaatooyinka ay ka dhacday AMISOM wadadaan ay ku dhex urdeysay marna albaabkaas ma soo galin mana noo iman maxaa kalifay dayacaad intaas leeg maxaa kalifay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dhex maro ceel gaabta isagoo baabuur ku dhex jiro inuu meeshaas orod ku maro maxaa kalifay ee inta madaxdii kale asaga la sineedna ay intaasoo beebeyaal iyo kaarayaal ay hortooda ordayaan iyo intaasoo baabuur tekhnika maxaa kalifay waay waagaag marka aynu fiirino cabdulqaadir maxamed muuse oo ah xeeraaliyaha guud ee maxkamadda sare waxa uu ka dhawaajinayaa in dayacaada ay jirto marka laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda haddii marka xeeraaliyaasha guddoomiyaha maxkamadda guddoomiye ku-xigeenada iyo garsoorayaasha ay noqdaan kuwa ammaankooda aanay sugnayn ayagu ma sugi karaan cadaaladdiise hoggaankeedii sida ay ahayd ma u wadi karaan waxaa iman karta in cabsiyo ay soo gasho dhinaca ammaanka taasina ay keento ayaga laftoodu inay kala dhuntaan si ay nafsadooda ay ula baxsadaan iyadoo weliba ee maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayaan ilaa iyo 3 toddobaad 3 garsoore in la dilay su-aasha haddaba waxa ay tahay sideed u aragtaan in cadaaladdu ay ku socon karto sideed u aragtaan in loo daryeeli karo garsoorayaasha ku-xigeenadooda kaaliyaasha iyo xilaaliyaasha si cadaaladdii soomaaliya ay u noqoto mid tubtii loogu talagalay marta fikirkaaga fayow ayaad ka dhiibanaysaa adigoo ah shaqsi soomaaliyeed oo ku nool meel dunida ka mid ah oo daawanaya telefishinka caalamiga ee universal iyo barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka taleefanka ugu horreeya ayaan markan u baaqi doonaa iyadoo aan filayo in shaqsi kasta uu telefishinkiisa gaabin doono marka aynu laynka telefoon ka wada hadli doono kadibna isagoo barnaamijka la socda fikirkiisa uu ka dhiiban doono asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waagaag laynka kale asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu aleykum salaam waraxmatullah wabarakaatu ha walaal ku soo dhowo barnaamijka ra'yiga iyo universal magacaaga ku dhawaa horeyga abdikariin maxamed maxamed oo kaa soo wacaya dowladmadeed soomaaliya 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 maasha allah sideed u aragtaa cadaaladda iyo qaabka garsoorayaasha iyo lagu difaaci karo iyo howlwadanada maxkamadaha si ay howlahooda u gutaan waxaan kaa soo wacaya admidhigo waa dhusmareed waa gartay dhusmareed baad iga soo wacaysaa barnaamijka ma la socotaa yaa walaal waagaag waxa uu ka soo hadlayay magaalada dhowsomareeb xarunta gobolka galgudood isagoo tv ga iyo telefoonka ku mashquulsan ayuu ka go-ay laynka kale ayaanu gudbayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum ha walaal telefoonka igala soco tv ga gaabi barnaamijka bilowgiisii baan ku sheegnay in telefishinada la gaabiyo sidaa ula soco tv ga tv ga gaabi ee igala soco telefoonka magacaaga kula socdaa walaal magacay waa cabdilaasi bedel kaa soo wacaya south africa ku soo dhawo barnaamijka adigoo south africa jooga sideed u aragtaa in garsoorka soomaaliya ee ammaankiisa la sugi karo si uu howlihiisa u guto walaal waxaan arkaa fikirkaas horta barnaamijkan baa fiican waaye waana run in nin maanta maxkamad fadhiya ee dadkii xukumahaya in uu isaga magaaladii uu socono isagoo uu ku boodan badan in nimanka qaar in degmooyin joogan ay ka boodataan wax soconaya maahan qofkan in qofkan naftiisa ka wada badbaasho kadib ayuu dadkii kala garsoori karaa qofkii runta qabay qofkii beenta qabay uu kala saari karaa balse horta waxay u baahan yahay kow in meel gooni abdajis sida madaxtooyada kaleeto inay deganaadaan qofka inuu yahay garsoorka aad iyo aad haddii ninka garsooraha ah ama kaaliyaha ah ama xeeraaliyaha ah uu doonayo inuu shaqadiisa guto dabcan waxaa loo kala garqaadayaa dad uu muran ka dhexeeyo noocuu doona ha ahaado garina waxaa la yidhi laba nin kama wada qoslido sharciga haddii la raacana qof uunbaa garta helaya qofka kale waa dhici kartaa inuu ku qanco haddii uusan ku qancinna waxaa dhici kartaa inuu madaxa intuu ruxo uu yidhaahdo haddii aniga saan la ii galay aniguna si baan wax u geli doonaa arrintaas sidee looga hortegi karaa bay kula tahay
وحال وقتي وقتي كرا إن هرت إن وضع كمان وضع أمان كيس سوية بقول كيس سوية وضع ما كدونك وقتي وضع بربر بلام كسر كبسنا يا وضع إن نور بقول جروي على ونور بقول في الجيش كرا هرت كرو نكام قصار كا ومحكمة دولي بي نكو سوين قشي أو نقدم بيو أو أول مرة من الشهر تا وإذا ما قرر مثلا مرة بدل بيو استاف كي واحد قول مرة إذا ما نسقى عليك رأوا لذيف إنه وقت كان أوليه وكانت أما يعني قصار كا نوع بوها على أو ضد كلا غرقانة ضد قولي كلا يستا نبى من إيش قاتو نبى إن فرنا وين كل شيء رد أو أو نقدم بيان هدي وقفك حكومة أنا أدو تسعة عشر أيام ما كغادي على ما غادي إنه حياض الإجران aad baad u mahadsantahay adigoo jooga South Africa waa kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga waxa uu yahay in ciidan sax ah oo sharciyeysan ay helaan garsoorayaasha iyo dadka hawlaha cadaaladda ka shaqeeya si ay uga badbaadaan cidii dhibaato u keeni karta ama looga hortagi lahaa qaabkii waxyeello ay u soo gaari lahayd laynka kale ee telefoonka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ah walaal ku soo dhawow barnaamijka Reyga Universal magacaaga halka joogtid magacaygu waa gabar Soomaaliyeed waxaan ka soo wactamayaa London haye waxaan doonayaa inaan ka dhifto fikrad yar horta barnaamijkan waxaan salaamayaa shaqaalaha TV Universal oo adigu horeysa adiga cagma dhiga si wanaagsan barnaamijkan runtii waa barnaamij aad u fiican oo last week mar aad soo gashay waxaan doonayaa inaan fikrad ka dhifto laakiin sorry qaleenka way soo gali waayay haduu ku soo gal waxaan doonayaa in aan wax yar oo advice ku daro wariyasha Soomaaliyeed ya bad wariyasha Soomaaliyeed naxam waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed waa gartay haday dawladda qalad sameeyso iyo haday sax sameeyso way u soo gudbinayaan maadaama dawladdu ayna shacabka ayadu istareed oo la xisaabtami karin shacabkuna ayna dawladda istareed oo la xisaabtami karin waa gartay marka waxaan ka xumahay dad last week dhahay dawladda toosh ku haysa camal dawladdu haday qalad sameeyso haday wax qaldamaan hadii wax la xado waa inaad ka xishoonin oo dadka shacabka u soo gudbisiin waajib baa idinka saaran aad iyo qodobkaas waan fahmay qodobkaas hooyo Soomaaliyeed baa taa kaaga mahadcelinaya midan ku saabsan garsoorka dadka garsoorka ka shaqeeya garsoorayaasha kalkaaliyaasha xiraalayaasha hawshii ku jira ammaankooduna uusan sugnayn ayagana la leenayo sidee ammaankooda loo sugi karaa bay kula taadiga garsoorayaashu hadday cadaalad ka shaqeeyaan ammaankoodu uu sugnaanayaa hadday xaq darro ka shaqeeyaan nin kastoo ay ka ixdan baa cadow ku noqonaya waagaag hadii bil matal aniga adigu aan arrin isku qabsana matalan arrintaasuna ay tahay qalinkan anaa iskale anaa iskale ee la cadeeyo in qalinka adigu aad iskaleedahay ee adiga lagu xukumo qalinka ee adiga lagu siiyo ilaa waa la cadeeyay oo dad ayaa cadeeyay oo marqaati baa yimid anigu aan ka xumaado in qalinkii aan xooga ku haystay la iga qaatay marka anigu marka aan garsooraha aan raadsado ma waxaan ku raadsaday cadaalad darro inuu qalinka kugu siiyay mise waxaan ku raadsaday in weli iibaankaygu aanu fiicneyn bal arrinta iga waran may taa hadday dhacdo waa cadaalad darro laakiin hadda arrinta Muqdisho ka jirto waxa xaqiiqa ah in badan in garsoorkii dadka shacabka ka cadaalad darro ku sameynayaan oo dad hantidooda lagu wareejinayo dad kale hantidooda taasi xaqiiqa loo hayo taa weli ma hayno baaritaankeedu waa jiri karaa barnaamijyo waa ku soo qaadan karnaa fikir waad qabi kartaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inta wax lagu sheego in wixii lagu sheegay ay dhihiin waxaan jirin waxaa dhici karta adigu inaad inta tagtay indhahaaga ku soo aragtay way kala duwan tahay laakiin wax walba waxay u baahan yihiin marka laga mawnaaqshoonayo in laga fiirsado oo ugu dambaysta la yiraahdo waxaas iyo waxaas intaasaan ka ogahay laakiin haddii wax lagu sheego oo lasii sheego qof walba loo sheegaa waxbuu ku darsanayaa marka laba eray waxay noqonayaan boqol eray waana kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijkagala qayb qaadatay toddobaadkii horena uu kuu soo geli waayay laakiin iminka aad cadkaagii horena dhiibatay kan dambena aad ka qayb qaadatay laynka telefoonka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cagmadhiga marka hore waa ku salaamayaa aad iyo aad mid lamid ayaan kuusoo gudbinayaa walaal kusoo dhawo barnaamijka aqal maxamed aadan golaadinayaa kula hadlaya iyuu kaa kaa hadlaya barnaamijka aad ka hadlaysaa rabaa xoogaa fikra inaan ka dhiibto haya walaalo marka ugu horeysa amniga waxaa loo sugi karaa muhiimadda koowaad oo wax sugi karta ilaahaybaa wax sugi karaa waa run laakiin waxaan qabaa amniga ciidamada amnigu marka hore in la helo ciidan amniga xalaala waa gartay oo aada looga fiirsaday aada loo miisaanada la shaqeeya oo noqdo asaaskooda inuu nadiif yahay waan gartay taasna waxaa aabe u noqon kara oo waalid u noqon kara xukuumad xalaala waa gartay markii labadaa laysla helo waxaan qabaa amniga maxkamadaha iyo cadaaladda inuu sugi karo waa gartay
qoraalka security iyo wadanka sirdoonka lii yaqaan af soomaaliya markii la cadeeyo ha wadanka dowlad amniga xubinka ah iyo kuwa kale dareeskooda jirtay iyo dowlad xaraala markii la isla helo xaakimka waxaan qabaa in amnigiisa la sugi karo boqolkiiba boqol codkiisa uu dhiiban karo waa gartay haddii kale wuxuu ku milmayaa ninka madaxda ah ee cadaaliga isku siinaya ama lagu siinaya dadka dhibaatooyinka abuuraha inuu ku milmo duruufta ayaa ku kaliifaysa aad iyo aad marka waxaad leedahay aad baad u mahadsan tahay dowlad xalaala iyo nabadgelyo iyo iskaashi iyo wax wada wanaagsan oo toosan ayaa lagu sugi karaa ammaankaa tiri aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka ra'yiga universal aad ka qayb qaadato leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aa walaal kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka caalamiga ee universal magacaaga walaalo wagacayga waxaa la yidhahdaa caawo xasana la yidhahdaa haya maxaa sidee aad u arki karaysaa in lagu daryeeli karo ammaanka lagu sugi karo dadka garsoorka ku howlan marka guddoomiyaha laga bilaabo horta ammaanka ilaahay baa sugi kara waa run oo ilaahay baa maratay wax walba qaban kara ma garatay aad iyo aad laakiin iyagoo nimankaas niman fiican ma aha waa gartay waxaan ku leeyahay sheega cagmadhigo hadda adiga waxaan jeclaa lahaa in maxau ahay tiise camera lagu rakibo meeshay ka shaqaynaya nimankaas waa gartay camera haddii lagu rakibo waad ka fiirsa telefishonka iyo rofeerti waa jeclaa lahay anig waa runta waa wax dhici kara hadda kadib laakiin hadda ka hor laguma rakibin inuun xaflad iyo waraysi loo taga mooyaane marka sababta loogu rakibayo kameroyinka ma balaayaa ka socoto aad leedahay meeshaas balaayaa ka socoto balaayaa ka socoto cadaalad darraa ka socoto haye waxaa lagu dilaya waa cadaalad darro laakiin ma dhici kartaa iyadoo cadaaladii ay mareen mararka qaar haddaad tiri cadaalad darro iyadoo ay jiraan dembiyo ama kiisas waxa loo yaqaano oo si cadaalada loo xukumay in dadkii laga xukumay ay iyaga laftoodu dhib wadaan soo ma dhici karto iyadoo cadaaladii la maray laakiin badanaa dadka oo xaqooda iskalaha lagu seexdo cagma dhiga ma garat waan gartay hadday guddoomiye degma tahay iyo hadday guddoomiye maxkamadeed tahay iyo hadday waxyaalee tahay kulligood waxaan ku leeyahay waxay u baahan yihiin wax kulligood laga takhallusiyo laga baxsho camera lagu rakibo waddanka wax fiican laga qabto laakiin adoon meesha ugu dambaysa hadda taad ka hadlaysaa waa halkii ugu dambaysay geedkaama xageeyo miyaan xalal la gaari karin ka hor miyaan laga shiri karin laga wada hadli karin cadaalad darraa jirta dhibaataa jirta garsoorkii ma fiicna ha la bedelo kan wax lagu miyaan saa la odhan karin miyaan la munaaqasho karin bay kula tahay wax la bedeli kara mama jiraama dadkaa waxaan ku leeyahay nin walba dhuntiisa weynaad dhunti yacni waxaad leedahay ma la dhergayo ma dharga dharg ma jirto meesha marka goormaa la dhergayaabaad isleedahay wad ilaahay ma og ilaahay arrintan loo toosiyo aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaad tilmaantay inaan la dhergi doonin laakiin waxaan rajaynayaa in degdeg loo dhergo oo wax walba ay hagaagaan fikirkaaga ku gaarka ee telefishinka caalamiga ee universal iyo barnaamijka ra'yiga waa kaaga mahad celinayaa ee laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waagaag laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal codkaaga adigoo kor u qaadaya magacaaga halkaad joogtid magacaygu waa cali geedi oo kasoo wacaya denhag cali geedi ma la socotaa qodobka aynu ka hadlayno iminka waan la socdaa si fiican agta xaaj sideed u aragtaa ragga garsoorka ku howlan iyo dumarkaba waan garta laakiin telefoonka igala soco sideed u aragtaa in garsoorka dadka ku howlan ammaankooda loo sugi karo waxa wey dadka garsoorka ayaa cadaalad darro wado haya ma dhammaantood baa wada mase qaarkood horta waxaa anigu kuu sheegayaa cagta xaajo horta cadaalad darrada ayaa keentay in dadkan la laayo waa gartay marka anu waxaa ka yimid hargeysa haya halkaasi cadaalad darro badan baa ka jirta maxkamadaha waa gartay markaa sidee bay kula tahay muqdisho oo hadda un soo kabanaysa in cadaalad laga heli karo laakiin marka cadaalad darra ay timaado oo fikirkaa qabtay dad badan ay qabaan miyaan dadkaas badan intay isu tagaan oo kulan qabtaan oo waraaq qoraan aan maamulka sare ee cadaaladda loo gudbin karin in cadaalad darra jirto maxaa taa diidaya see lagu gudbin karaa maamulkii isagii baa laaluush qaadanaya oo cadaaladii aan samaynaynin qof aan xaq lahayn baa xoog wax lagaaga dhici maayo waxa lagugu dhacaya sharciga waa gartay marka sidee looga gudbi karaa aad is leedahay qiyaastaada waxaa looga gudbi karaa un horta sababta ugu fiican looga gudbi karaa waxay tahay in la yidhaahdo dadkan garsoorka lacag fiican la siiyo ammaankoogana la ilaaliyo aadyaadana lagu dhaqmo aad baad u mahadsan tahay in cadaalad lagu dhaqmo mushaar fiicanna la siiyo ammaankooda la ilaaliyo waa kaaga mahad celinaya adigoo denmark jooga barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka iyo universal inaad ka qayb qaadatid halkaad nagala socotaan waa universal iyo barnaamijkii ra'yiga iyo toddobaadkan oo daaran sidee dadka ku howlan cadaaladda socodsiinteeda malmarinteeda garsoorayaasha xeraaliyaasha kaaliyayaasha maxkamadaha loo sugi karaa ammaankooda iyaguna ay u noqon karaan kuwa hawshooda guta laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawo barnaamijka walaal
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أقول لي وأقول له ويا الله aad baad ku soo dhawow marka maxay kula tahay sidaad u aragtaa cadaalada ee socodsiinteedii dadkii ku hawlanaa in amaankooda loo sugi karo aagmadiga waxa barnaamijkan waa barnaamij in badan oo aad u wanaagsan balse haddaan adigu su'aal ku weydiiyo adiguna waxa leedahay minaha dadka hadda joogo maxaan ku dhahaa qaybtan garsoorka mise waa cadaaladda ku dhahay maxaa ku dhahaa ku xukumayaan inaad aaminsataadu halka ku soo celi walaal codkaagu uu gaabay walaal halka ku soo celi dadka hadda qolada garsoorka ee jooga hadda tusaale ahaan caasimada muqdisho waxyeelad hadda micna adiga ma waxaa aaminsan tahay inay ku dhawmayaan cadaaladda marka la fiiriyo anigu muqdisho ma tegin muddo laakiin wararka iyo xogta waa la helaa dadku waxbay kuu sheegayaan dad badan baa jiro tabanaya in cadaalad darro ku dhacday dad badan baa tabanaya in cadaaladdu wuxuudii usoo celisay arrinkii waa bilow 20 sano ayaa iska dab wareeg iyo isboob iyo dhac iyo kala carar uu jiray marka adiga ma kula tahay in maalin qura lagu xalin karay wixii aad ogeedee dhib dhacay 20-kii sano mise waxaad leedahay hal maalin lagu istaagay ahaan lahayd iyo aniga waxaan qabaa baasha cadaaladda mardii garsoor ay tahay in loo dhiibo baasha cadaaladda dadka ay maxaan ku dhahaa arrintaas yaqaana sida culimada in baasha loo dhiibaan aad baan kuu fahmay markaan fiirino wasaaraddii cadaaladda ee dalka soomaaliya xilligii gobonimada iyo kadibba dad badan oo culimaa ayaa ku jiray dadka garsoorka waxaa ku jiray dad soo qaatay shahaadooyin oo iyaguna u dhaartay inay dalka iyo dadka cadaalad ugu shaqeeyaan waxaa muhiima qofka hadduu culimo yahay iyo haddaanu ahaynba waa qof soomaaliyeed oo muslina inuu ku dhaqmo dariiqii ku habboonaa laakiin haddii marka horeba shaki uu jiro oo cadaaladda intaan la teginba anigu aan israado haddii maxkamadda niyo arrinkaagii tago heli maysid garta oo anoo saa u caraysan ama shaki ugu jiro aan tago shakigaygan weligii ku jiraya soo ma qumana wax walba in laga baaraan dego la sugaa waagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay isagoo igala qayb galay barnaamijka oo ka hadlayay una arkayay in iminka aanay wax fiicani socon laakiin culimmada ayuu u badiyey carabkiisa inay tahay in garsoorka loo dhiibo laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamuud cali nuur waxaan kaa soo wacayaa dalka netherland haye maxamuud cali nuur netherland maxaa fikirkaagu yaa walaal run ahaantii horta xagga garsoorka waa waxaa loo baahan yahay horta sida oo raaliha sheegay kow awalan marka ugu horeysa amnigooda in la sugo waa gartay ma markii amnigooda la sugo yacni ka dambana cadaaladda saxa ee dadka ugu cadaalad falaan haddii meesha cadaalada ay jirin amnisana uu jirin waxaa waxaan dhihi karnaa hadd meeshaasi waa meel eber ah aad iyo aad marka kow waa amniga garsoorka xeerelaaliyaha guddoomiyaha maxkamadda all of them xagga maxkamadaha shibilka maxkamadaha militariga waa la socotay inuu ada alxamdulilah waa horumar weyn ay sameeyeen inkastoo ay amnigoodan ayaga ay sugtaan tan shibilkana waxaa loo baahan yahay dadka in si saxa loogu cadaado faro nin welibana xul oo xil iska saaro sida uu cadaado ku fali lahaa qofka dhibanaha iyo qofka dhibka geysta intaba aad iyo aad muhiimadduna waxay tahay in cadaaladda laga wada shaqeeyo qof keliya xeeraalaalii kama shaqeyn karo guddoomiyena kama shaqeyn karo isagoo amni haysan si wanaagsan marka waxaa la dhihi karaa kow muhiimadda waa amni xumo jirto awgeed sida cadaalad la-aanta ay ka imaan karto midda ku saabsan garsoorka ka soo qaad dad baa wax isku haysta dadka shacabka laftooda oo og in laba qofood oo degaankooda degana ay wax isku haystaan oo og in qof ka mid ihii gar daran yahay aamusnaanta ay aamusaan oo arrinkaas ay ka aamusaan soo dembi lama odhan karo iyo waxaan wanaagsanayn mujtamaca dhexdiisa may intay maxkamadaha tagaan may la shaqeeyaan oo la kaalmeeyaan oo yidhaahdaan hebel hebel waa gar daran yahay malaha waxaana hebela iskale ama hebela iskale arrintaa maxaa u diidaya shacabkay kula tahay lacagta horta run ahaanti waa arrin jirto yacni qofka dhibanaha ama dhibka loo geysta ama guri laga haysto ama wax laga haysto iyo qofka diriska la ahaan jiray soomaalida badanaa 80% reer muqdisho dadkii muqdisho ku noolaa jira ma aha waa gartay waa dad soo wada galooti dad xoog ku qabsada meelihii laakiin taa haddaan kaa dhex galo lama odhan karo xoogay ku qabsadeen bilmatal anigu muqdishoan ka imid hadda ma jooga muqdisho laakiin gurigii aniga aan deganaa oo kale walaalkay baa jooga adiga walaashaa baa degan hebel abtigii baa degan miyaan saas la odhan karin maxaa ka dhigaya kulligood in xoog lagu haysto
والله يا رتو والله ليك أنا عندك كل حلا يا من قديش هو حيودا بس لح بلاد كهر واجرتي يعني مركي أو هذا حلا لا لا وكهلا عمل صام محلك يعني مريس وده هاي هذا كله عمل صام وضنك عايز إسكمالة حلا لا ليها كو أولا يا رتو محكمة ده مركي قرحة كده عيسى من قديش عن جوجي هات يعني واحد اللي هو حي مهي مدة طاي أمني جودة يعني حلا لا ليها إنك صو أصير كليس إسكمال صعدو استاف وو وطا وقرتي محكمة ده سريعين استاف وو وطا وقرتي مهي مدة ورطة عدالة إن عدالة ده لغفرون شاقو عادي عادي أبتر كدن بودتكي أنا أتصالح أن درس كيغو كلامك وقوري لغا حيس أنا وحبك أغينين وأصيقان إسكبوح محكمة دي تهجو وأبتر كدن مدر دولكي أغمقن ها تاما عدين كرتي أدوغو أنا مو أغان كريم مو أغان كرتي لكن مركز أكتهي كورن مركز أكتهي كورن أوتكا أمستيد هذا تاسو عدين بيان كلها ما هو وحيا الله بربلين كجروا aad baad u mahadsantahay wa kaaga mahadcelinaya adigoo kamida dadka igala qayb galay barnaamijka toddobaadka fikirkaaga fayoona dhiibtay muqdishana muddo dheer aan moogeyn 6 bilood ka hor ka yimid halkaan nagala socotaan waa universal studio ha london iyo barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka oo daaran qaabka iyo sida dadka ku howlan maxkamadaha loo daryeeli lahaa dhinaca nabadgelyada maadaama ay howlo ku jiraan dad isu haysta dambiyo kala duwan oo isu ciil qabana ay jecel yihiin inay kala badbaadiyaan iminka waxaan idiin soo gudbinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya waa abukaato Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo isaga qudhiisu qiraya in dayacaadi ay jirto in garsooryaal badan la laayay xaalku inaanu fiicnayn hadday qayladu ka soo yeerto hoggaanka ugu sarreeya ee maxkamadda sare arrintu ma qumana Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf muxuu leeyahay سيدنا ينلوين سيدنا ينوم وقت لكن وحويان عاساس كده نودو درسور درسور يعني شو الله لين يعني مك وحنا نود قرينين تانو هينو انت اللي دلي إلا عشان يطبع درسور أفر يلا بعدين كبرين مك هنا صور دافي وكلية سدح على الدلي سدح درسور على الدلي waa weeyo ku sii imanaysay u baratay wax weeyaan isab qabsiga siyaasadeed hadda jira oo wiil kaas aan laga faa'iideysanayaa kaas aan la dhudiyaa kaas aan la doonayaa lay doonayaa leey xaqan waa tan siyaasadda la isku haystay xaqan garsoorka iyo cadaaladdu inaanay jirin in lay doonayo laga dhigo waxa la doonayaa garsooryaashu inay wada dhuntaan waxa la doonayaa garsooryaashu inay daawad qaadi waayaan waxaan doonayaa inuu qofri ba tiisa iyo burigiisa intaas ku yagaado marka dadna dadka iyo cidii doonaysa waxay doonto ka fasho falka iyagu doonayaan sida iyagu doonayaan in aan la soo qaban in aan la istacweyn waa hagaag waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf arrintu waa geedka ma xageeyo mar hadii guddoomiyihii uu leeyahay xaalku ma sahlana daryeelna ma jiro isaga xilba saaran xilka saarana waxa weeye isaga iyo howlwadeenadiisu inay si cadaalada oo alla ka cabsila ay dalka ay cadaaladiisa u maamulaan iyaguna waxay xaq u leeyihiin sida uu sheegayo isaga iyo xubnaha kaleba inay daryeel helaan dhinaca nabadgelyada ah sababtoo ah laba kasta oo is haysata qof ka mid a marka garta uu helo kan garta laga helay xaalkiisu ma sahlana ama kooxda garta laga helay xaalkeedu ma sahlana waddamada aynu joogno sharciga ayaa qofka celinaya laba qof haddii ay muranto sida ay gacan isugu qaadaan aad bay u adag tahay sababtoo ah waxa uu og yahay qofka gacanta la hormaraahi in arrin culisi ay qabsan doonto oo dhinaca cadaaladda la xiriirta qayladiisa iyo codkiisa iyo inuu fagfakado ayuu ku ciilbaxaa laakiin soomaaliya arrintaasi ma jirto laba qofood oo cariiri socota qof ka mid a haddii kabta dacaska ama saandalka looga istaago halkuu odhan lahaa maxaad igu istaagtay lugta uu ugu istaagay ayuu xabad uga dhufanayaa taasina arrin sahlan ma aha sidee haddaba cadaaladdii lagu hormarin karaa garsoorkuna nabadgelyo uu heli karaa oo uga badbaadi karaa kuwa uu u arko in ay necab yihiin cadaaladu inay dhacdo sababtoo ah soomaaliya marka la fiiriyo waxaa ku badan dad badan oo aan cadaaladda jeclayn mar haddii la arkay iska daba wareeg dhowr iyo labaatan sano meel loo socdo aan la oqon sidee looga badbaadin karaa garsoorka garsoorka laftiisa ragga ku howlan iyo dumarka ku howlana sidee iyaguna ay wax ugu maamuli karaan sida sharcigu uu qabo sababtoo ah sharcigu waxa uu ka sarreeyaa qof kasta dadka qaar ayaa isu arka sharciga inay ka sarreeyaan ama iyagoo jagahaya
أما أيجو أن جهين إسكو إلالينا يا إن عيدا الميل كهستان ما دام أي ولي سو أركان إن دولة دلك كتيرن أيضو دولة سومالية أي جرتو أي جرا شخصيات هو بيسان أنيجو كلا أي مجال ده مقدسه جوج كراو عن عندنا أشقينن هذانا عيدا حق لهيستا تحسينا مقومنا أو موناكسنا شرعية إيا عدالة دانا ويكوري مانيسا سيدي أنيقو كلي أو هالكا جوغا وح لوغا قبان كرا لوغانا بدبادين كرا مركا شرعية لاماريو إن كوحاها إساقة تاقيرا إيوغو هوبايساني آني أوديباتينين كوا شرعية سيدو وها كوما مولي أنيقا إتوسي حقيقة دا تالفتي دوا سؤال وباهن إن لغا جوابو لينك تليفونك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أولا الكسودة وبرنامج كان رأيي تطبات كي يونيفرسل مقعاقا أقمد إيقوا ما تسنتا مدينة ليداه وحنك على سهل دلك النوروي وهقاق سيداد واركتان إنا عدالة دا دادك كشغية إنا يهوشو دا أقودان كران إيقنا أمانكو دا اللو سوو كري ولال هورتا أمانك ودن كوردن إيو بلشد ودن أوباهن إلهي سبحانه وتعالى قرب هكوسي إنتو قد ذاليس أدياد لكن آنيقو شخصي دهان وحن دريم ما يأينا الجيران بيله إيو وحيابا بدن الله فضوديسنا يا أمدد وفضودينا يا دادك إبكا وضع الجيران واقرتي آنقو تلاهان وحن سوى جيدي لهاي بلشد وحقرت كأه إي عاقل لذا ee wadanka ku nool hal laga qayb galiyo garsoorka wa gartay yaana ah la sameeyeen cadaalad ku dadaalaano wa gartay wal wala doogi yaa la tacaroon wa gartay wal bayn lacag lagu xiramaa shakhsi walba ha istaago hana ka shaqeeyo danta bulshada maanta haday dib leedahay bari way dib yaraaneysa waayo dadkan barbaarinay u baahan yihiin 20 sano iyo wax ka badanay waxay ku hoos jireen cadaalad darro ilmihi dhasho koray baa u bartay marka waxaan ku talin lahaa dadweynaha ku caaqilinta hal la ururiyo markii la ururiyo hal la sheekeysto dadka la dhihi karo hadal ku hoos jira way garan karaan hal la ururiyo hana garab istaagaano gudoomiyasha aad baad u mahadsantahay adigoo fikirkaaga fayow ka dhiibtay barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka joogana qaarada Yurub oo jecel dalkeedii in cadaaladii ka dhacdo dadka ku haboonana ay maamulaan maatanid baan kulayaa leenka kale ayaan u gudbaya salaam aleekum raxmatullahi wa barakaatuh aleekum salaam wa raxmatullahi wa barakaatuh ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga iyo toddobaadka ee universal magacaaga walaal waa dhawey aqmadiga magacayga waxa la yiraahdaa fuad abdi raage waa gartay fuad sidaad u aragtaa arrimahan garsoorka iyo Soomaaliya niyo dad badan oo iga soo horreeyo oo hadlay waxa jiray lahaa gar cadaaladda lama qaadin waa gartay si hadaan u fiiriyo warkooda waa runo nin banaanka loo fadhiyo cadaalad ma qaadi karaa horta waa cilad farsamo weeye ha marka Soomaaliya meesha koowaad ee in laga dhisa la rabaan waxa uu arkaa inay tahay cadaaladda waan gartay haddii uu qof cabsanaayo jirana dee uu gartay siduu ku dhameynayo hadduu waa ogtahay waa runta laakiin taa lafteedu waa midda iminka uu guddoomiyihii maxkamadda waad maqlaysay sare xeraalihii waad maqlaysay yacni hawshii gudashadeedii cabsi baa jirta iyagu daryeel ma haystaan dhinaca nabadgelyada ah soo lagama rabo bulshada soomaalida laftoodu inay noqdaan yacni iyagoo ciidan iyo booliis iyo nabad sugidba la sugin iyaga laftoodu inay mutadawiciin noqdaan oo kuway u arkaan inay fasahaad wadaan ay sheegaan arrintaa maxaa diidaya wax diidaya ma jiraan haye waxaa la rabaa in dad ilaahay ka cabsanaayo ha oo islaam oo sida kuwa ka soo horjeeda kuma bidaa ha inay daafacaan dadkaas aad iyo aad xaqiiq laga heli karaa laakiin runtii marka la fiiriyo Soomaaliya oo dhan dad wanaagsan ayaa ku badan bulsho kastana yani ama wadan kasta yani station baa furan meel dadka lagu xiro maxkamad baa kadib loo gudbiyaa intuu bini'aadmo nool yahay qalad baa dhacaya maxkamadana waa jiraysa cadaaladna waa loo baahan yahay laakiin dadka wadanka u dhashay ayaa laga rabaa inaanay isdhihiin garsoorahaas ama xeraaliyahaas mas'uuliyadu saarantay ayagu inay isu saaraan wado inay isu saaraan ganacsi inay isu saaraan iskuul inay isu saaraan iyaga laga rabaa inay ka timaado in cadaalad iyo nabadgelyo ay horseedaan kadibna ay la shaqeeyaan miyaanay taa kula ahayn wax jira taasi laakiin doorashada horeba inay iyaga ka imaataan la rabaa dadka ay keensanayaan cadaalada markii sidaas ta aad iyo aad dowladda dhinaceeda ka imaanin waa gartay ay dadka soo sameystaan dadka cadaaladda u qaadi lahaa markii la fiiriyo dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa jiray wax la dhihi jiray garsoorayaasha dadweynaha oo xaafadaha
iyo magaalada laga keenay jiray imi ka wadamadan aan joogno adigoo kalaad oo Denmark jooga ama London jooga ayaa warqad lagu soo diraya waxa lagu leeyahay waxaad ka mid tahay ee gudi ee ka qayb galaya ee dacwooyinkaas ama maxkamadaha istagaya taa waxa loola jeedaa inaad ogaatid in nidaamka iyo qaabku sidee u socdaan aad xog u haysid kadibna aad noqotid qof bulshada uu ka dhashay ama Soomaali ha noqoto ama wadan kale ha noqoto inaad xogaal u noqotid xaalku sida uu yahay ee maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed ilaa qaada iyo qarshay noqon adigoo gurigaagi ku yaalo xaafad ka mid ah Soomaaliya hadii dariskaagu dhibaato geysto dad ka aamustid oo aad ku gacan siidid waa dhibaato soo arinta in laga hortago maaha waa kugu raacsanahay taas waa qofka la soo dooranaya oo markiisii hore ahaa qof nadiifa waa gartay waxay ku xirantahay qofka la soo dooranaya inuu nadiif yahay oo yahay qof runsheega oo ilaahay ka cabsanaya lacab ka cabsi uu ku dhin yahay aad iyo aad laakiin dadka hadheer ma aragtay darta anaga noo qaadaya waxaan ogaan karnaa nadaafadoodii wax walba markii ay nabad helaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay ra'yiga iyo toddobaadka laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal kusoo dhawo barnaamijka waa soo dhawahay magacayga cabdiraxmaan baa la yidhaha swiden baa kaalahadaya qutumiina waa ku magac dheeraha ma garab aad iyo aad cabdiraxmaan sidaad u aragtaa cadaaladda iyo in la daryeeli karo sidee taana dadka loogu xaqsoori karo kuwa wuxuu xaqsoorayana ammaankooda in la sugo adigu arrintaas wax fikira ma ku leedahay waa ku leeyahay oo hadda ka hor xilligii la oran jiray 1970-kii ayaa awoogay uu yimid magaalada xamara ma garatay waan gartay wuxuuna ahaa sababtu magaalada gaalkacyaan deganayna inuu kasoo guuro adeerkay uu rabay ma garatay waa gartay adeerkay marka awoogay marka wuxuu yiri wuxuu tegay meesha la dhaho maxkamadaha iyo liido ayuu tegay kadibna habeenkii buu soo noqday wuxuuna go-aan ku gaaray inuu magaalada gaalkacyo ku dhinto uusan xamar imaan diyaaradihii 77-dii Itoobiyaanka ayaana duqeeyey siduu rabay bayna noqotay ma garatay marka liido iyo ku lugeynta xamar ma maalin keliya aad ka wadaa mase dhowr sano uu joogo wuu dirsay maalmo keliya macnaha toddobaa wax badan uu noqday gaalkacyo ku noqday ayaa xamar oo dhan buu diiday wuxuuna yidhi cadaalad wax ladhaho ma jiraan buu sabab uga dhigay ma garatay markaas hadee alla horta u naxariisto awowaha baaritaan uu sameeyey miyaa jira oo markuu gaalkacyo kasoo ambabaxayay cadaaladda muqdisho inuu baaro miyuu rabay mase markuu muqdisho arkay ayuu iska necbeesto iska laabtay xaalkaas waa sidee aad iyo aad aad iyo aad wuxuu yidhi nin culumaa oo caana buu ahaa sheekh axmed nuur cali baa la oran jiray ilaahay ha u naxariistay gaalkacyo caanka ahaa amiin culumo xamar ka tagtay oo gaalkacyo tagtay oo soo noqotay ayaa ii sheegtay buu yidhi meesha inay meel fusuq iyo cadaalad darro taalla inay tahay tiina markuu aan xamar imid waan raadiyey buu yidhi saddex dacwadood oo maxkamadaha ka dhacay baan dhegaystay saddexdana waxaa lagu xukumay buu yidhi cadaalad darro meel waxaa jirtu yidhi ragga iyo dumarku qaawanaayeen oo iskugu tegi jireen arrintaas ma hubin karna anagu dharkana kama aanan furin halkaa baan ku joojinaynaa fikirka qaawanaanta waa arrin jirta oo cillada marka la yidhaahdo arrintaas waa cillad weeyaan marka taa kama sheekayn karno annaga ujeedadeenna waxay ahayd cadaaladaan ka hadlaynay laakiin rag iyo dumar qaawan inaan iska fogeyno oo aanan ka sheekayn ay ku quman tahay waana ku mahad celinayaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam kusoo dhawo barnaamijka walaal magacaaga waa ku dhawaa cagta waa cabdirasaaq nabuur si fiican cabdirasaaq kusoo dhawo barnaamijka waa dhawaa walaal waxaan u fahmay garsoorayaasha la dilayo si loo badbaadin karaa oo ay nabadgelyo ku heli karaan oo ay gartana ugu qaadi karaan ka khaldan u kala sii karaan xaqooda soo maahayn aad iyo aad wakaa waxaan leeyahay dadka hataagana horta marka hore dowladnimada marka hore waa inay dowladnimo ogolaadaan oo dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama gobol ha joogo ama magaalo madaxda ha joogo waa inay ogolaadaan dowladnimada iyo maaragtaa oo ay taageeraan dowladdooda si ay dowladda awood u yeelato dowladda hadday awood yeelato iyadaa difaac u ah wax walba oo dhibaataha oo imaan lahaa aad iyo aad laakiin dadku laakiin dadaa jira dowladnimo marka lasoo qaado canaan yoonaya maxay sababtaasi tahay ha kuwaas iyaga waay kuwa aan rababa inaan la hadlo oo maaragtaa oo yacni waa aan gaarsiiyo codkaygo haddii dowladdu aadan taageerin oo banaanka aa ka tiraahid gurigaa layga degan yahay guriga layga degan yahayna ma aragtaa in layga baxaan rabaa dowladdana waxaan ku ahay yacni waa ku canaan yoonayaa
لكن واحد شرتا عبد الرزاق إندبور ما قاعد يصير سواه دانا خلدانين مركا أذوق الدجنت هاي ميل دت كدرس كذا أو كلا أي دبعته جيستان عبد الرزاق وآدم شيجين سو أذوقنا قادة هي قرشنا قن ما يسان محاكو دي ديا أما أذوق دم باللقاء قالي إن أنا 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 قراء إن معركة دم باللقاء قالي هدي دم باللقاء قال أذوق إن أتقرتيد محاك دي ديا كلها تاعه نيو أنا هرت يعني قف dibaato geysanay in la qariyo anigu ma waqababa ma waan gartay waan gartay een kan geysanay ee kan qarinaya la isku dambweeyo laakiin dadku uma badna Soomaaliyeed waxay u badan 180 waxaan dhigi karaa waa dad fiican laakiin 20 ka xun ayaa waxay maskaxda ka qaateen kuwa fiicnaa oo dhan ayagaasa ku shaqeysanay marka dadka mid kaliya oo fursadan ka faa'iideysanay aan leeyahay waxa way xafidullah madaxweyne Xasan Sheekh inay la shaqeeyaan yaani sida wanaaga iyo يعني وسمعينا وهرمك السياسي ده سومالي وقارسينا. أذبان كذا ما أدرينا وأكون ما أدرينا يا عبد الرزاق إن دبور أديكوا تلمامي إن دتك سومالية أنت بدن أي في عينهن كنا سو جب جبية إن ما دحوينها على شقيه. لينك كلاقي تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لينك كلاقي تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أول الكسر ده برنامج كم قاعة؟ هلو. تليفونك يا جلسوا أول على تليفونك. وهجاج واحد في ريا إن تي في جو أشدني وكجود بيا تليفونك كلام وجود بيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها ولا الكسر دو برامجك. ولا الودو هي ولا العدالة ده تنكح الله واحد الله قبل كره الله ما له إني أصلاً ما يهرب العدالة الرؤوس ما يسي. aye marka inay marko hore Soomaalidu ay isii saxaan oo ay cadaalad ku dhaqmaan marka xaq alle ayaa looga badbaadi kara inay timaado in la helo cadaalad rasmi ah oo Ilaahay ay ku xiraadaan aad iyo aad sababtoo ah marka hadii nin gaal ah uu guursado gabar gudoomiye iyo oday dhaqameed iyo wax walba oo saxbuumayaan laakiin dadka ay yeesayaan inay iska daayaan oo Ilaahay ku xiraadaan ee ninka gaalka ana ka dooradaan ninka walaalkood oo la Soomaaliga ah oo la dhaqanka ah halkaas inay ka timid baan u maleynayaa cadaalad darrada ma garato walaal waa ku gartay laakiin anigoo garsoora ah markaan qaado dacwad sida ehedna aan u qaado hadii amaankayga la sugu waayo sideed ku sugu leed amaankayga aniga in taas way jirtaa oo waa khasabina amaanka ee biyo dariiqo loo sumo laakiin markii ugu horeysay ba haday cadaalad darrada muddo dheer Soomaali ta hore waa jeegtay midda hore waa jeegtaa ku laaban iminka anigoo garsoora ah markaan qaado dacwad adiga iyo ninkale idin kala dhaxaysa ee adiga laga garhelo ee marqaatiya la keeno aduguna adiga xanaaqsinta oo iraadsanaysid sidee leeyga ka badbaadi kara oo xaraaqa haya wuxuu ku tiirsan yahay qabiil ee qabiil la antiisna wuxuu qaban kara malaha waa gartay nirsana wax laga qaban kara ma laga sameyn kara ma jirto qabiilooyinka waaweyn weeye wax oo dadkoodu waxa waxa sameynaya aad baad u mahadsantahay waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga adiga ku gaarka ah ee aan ahayn fikirka telefishinka caalamiga ee universal ee telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijka ra'yiga ayaan markan u gudbayaa salaam aleikum waraxmatullahi wabarakaatuh aleikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh aqmadhiga oo ku salaamaadigii bahda tv ga universal aad iyo aad mid la mid ah aan kuu soo gudbinaynaa magacaaga halka joogto walaalo walaal magacaygu waa axmed waxaan joogaa magaalada birmingham haye ma la socotaa garsoorkii cadaaladda soomaaliya wax ma kala socotaa iminka mise birmingham uun baad ku eegtaa adigu ma sheefi ana wala socda waa tii maanta oo gudoomiyaha maxkamadda sara qabtay xataa ma aragtay shirka jaraa'idii ay isku yimaadeen garsoorayaasha sheefi aan horta markii garsoorka laga hadlaayo ummada Soomaaliyeed oo ummad muslima oo wanaagsan oo boqolkiiba boqol jacayl inay kala baxdo oo kuna kala baxdo kitaabka Alle iyo wixii ma aragtay odayaashu way u arkaan wanaag ay maxkamaddu jirnaayay geedaha hoostooda ku kala baxaan aad iyo aad marka waxaan dhigi karaa dhibaatooyinka Muqdisho ka jirta inay kamid tahay waxyaabo garsoorka naftirkiisa oo qayb ka yahay oo in la raadsadaa ay maaragtay ay keeni karto waxa ayagu ay sameeyaan sababtoo qofka markuu cadaalad sameeyo si cadaalada loo sameeyo ka lagu sameeyo labaduba way qancayaan sababtoo ah Umar bin Khadab radiyallahu anhu banaanka uu iska seexanayo oo geedaha seexanayo waa markuu cadaalada sameeyo aad iyo aad laakiin adiga hadda Muqdisho afka ku dhufatay ee Kismaayo iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Galkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo kama aadan hadlin maxay ku dhacday arintaas waxay ku dhacday hadda meesha ay ka jiraan oo maxkamadaha dawliga ay ka shaqeynayaan waa magaalada Muqdisho waxa aaminsanahay gobolada kale in lagu kala baxo odayaasha dhaqanka iyo nin walba familka uu ka soo jeedo inta la isku yimaado geedka hoostiisa lagu dhameeysto
لدغالما لوغو كلا ديي قاتو لوغو كلا تاغو اما لوغو كلا خولي لا كلا دحاي لوغو كلا عيشتو وان ولي محكمه دولي او ايشنتين لكن مغالده مقدشه waxa yaala in guriya la isku haysto wadooyinka qaar kood la dhistay degmo maaragtii isha na dhulki dawladdu la dadka qaar kood ay haystaan maxkamadii markay xukuntayn oo ama waqtigii on la gaarin ay maxkamadii ay faragtay ila maqaadana tahay in dad wax isku haysteen maxkamadaha qaar kood ay qayb la saftaan ama ninku ma aqoon wararaha meesha joogay warniyo wax ka qabo aad aad baad u mahadsantahay waa ku mahadcelinaya arrimaha aad sheegaysid way dhici karaan laakiin anagu weli cadeyma uma hayno muhiimadeenu waxay ahayd inaynu isla meel dhigno idinkoo daawadayaasha iyo barnaamijka ra'yiga qaabka iyo sida garsooraha lagu sugi karo ammaankiisa isaguna waajibkiisa sida uu yahay ee saxda ah uu u gudan lahaa maadaama sharcigu uu yahay ka sarreeya cid kasta ama jaga hayso ama mansab ama yaanay hayn oo shacab caadi ah ahaato waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba dadka soomaaliyeed ee barnaamijka soo waca ee gala qayb galay iyo kuwaanay u suurtoobin oon ka raali gelin doono barnaamijyo kale ku kulmi doono haddii allah awoodalay u ogolaado iyo inta daawanaysay ee dheehanaysay ee dhegta ululaysay madaxana saa ugu ruxaysay dhegtana la raaricinaysay waxaan kaloon u mahadcelinayaa guud ahaanba baahda barnaamijka igala qayb qaata dhinaca farsamada cabdiqani maxamuud ba cabdixakiim al faqi iyo weliba cabdirashiid maxamed nuur gacal cabdirashiid rashka oo iyaguna aad ugu dadaalay telefishinka inay soo gudbiyaan telefoonada muuqaaladan idin tusaya kaamerooyinka kala duwana kala bedelayay soona saarayay muuqaal kasta inaad ka dhahataan universal tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ra'yi oo kan lamid ah intaan u yarahay una weynahay anigoo cagta xaajiya waa daawadayaasha meel kasto aad joogtaan waxaadin leeyahay ismaana dhaafine wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.